dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan dadka soomaaliyeed way ogyihiin dalkeenna dagaal ayaan ku jirnay shabaabaan dagaal kula jirnaa niman dhulkeenna inay dhinac goostaan rabo ayaa iyana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa ayada dhinac ka wadnaa dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan u sheegay dadka soomaaliyeed saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahadcelinayno xilliyada adkaa ee soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan laakiin soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo soomaaliya soo garab istaagay waqtiyadii u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixin waa dowladda walaalaha ee turkiga turkida soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ana waa nagala dhexaysaa oo ilaa qarnigii 14-aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah waxaa kaloo nagala dhexeeya turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufeenna gaarka turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin laakiin waxa ay macnaha gaarka noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen maalintii dadkeenna majaacada ee haysay ee baahida haysay macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen madaxweynaha dalka turkiga ka tagay oo ra-iisul wasaare ah iyo caa'iladiisii iyo golihiisi wasiirada iyo maxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisoo dhan ayaa soomaaliya yimid iyadoo waagaa soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay gabdhaha ajnabiga ah ee soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada muqdisho inay yimaadaan markii uu muxuu ahaa president erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen caruurtii soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen soo qaadeen oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya inta u degto madaxweynuhu ag fadhiisto dhahay xaalkooda ka warsaday oo wixii ay baahida iyo dhibaatooyinka ay sheegeenna in badan oo ka mid uu ka jawaabay waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka soomaaliyeed ay siinaysay dowladda soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhahaysay dadkiina adigaa taqaanaan meesha baahida ka jirta adigaa taqaanaan waa tagan qabta waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayay dowladda soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay u qaybiya dadka adigaa garanaysaan sida loogu qaybiya siday u kala duruufo badan yihiin waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyay dadka ugu horreeya oo bangigeenna iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahaayeen oo yidhaahdo socda waxaysta aaminaada qaata bangigeenna dhexe lacag geeyay ahayn lacag ku shuba waa dad maxaan ku idhahda markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday ayagana noo soo gurmaday si gaara noogu soo gurmado xerya inta dalka gudihiis ka dhisay askarteenna ku tababaray saraakiisheenna qaaday maxaan ku idhaahdaayey ciidankeeda inta gudaha ku tababaray haddanana wuxuu qalabeeyey qalab casri ah weliba siiyey ayadoo berigaas weliba cunuqabatay inaa saaran dalka qalab lama sii kara la dhahay saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeenna hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan dalal kaloo walaalah oo aanan saaxiiba oonan inkirin way jiraan waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday dhibaatada mar kasta jirtay dekadan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa waa idinla maamuleen waa idin maamuleen aeroborkan dhib ku qabnaa waa idin qabanayna magaaladan muqdisho wasakh nagaa si aan u nadiifina idinba waa idin nadiifinaynaa gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen markan sidaas daraaddeed waa dalka noocaas walaalayaan maanta marka argagixisada gudaha nagula diraan waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn
كلون كان خيرات كان ولا دعي وسخ ولو شبي وحشر الدراء ودن وهو بشر الدراء بلايشر الدراء ودن وانا مرسيني عالم كومركي وح أيجا حنو جينا يا إيه ماذا وانا قرب استاجي ينسي ده برعد بدات كيو كله أنت سكون أو مراكيبة برد على صدري برعد بدات كي لدة قالمين وجوجي وح وح في عناي قبتين وح عادي أدو في عناي قبتين لكن برعد بدات كمركي لدة قالمين كلون كان أنا ولا جورني عالم كومرو نجراه حدوديه نبدل لما يقان وحدوديه نبدل وقوانا بعنا ولا يقانا ويو أنك كسر ريجستر جرين مركل هذا نحن لما وحين إن بدينا كلون كنا لدل دلنا يا الله دعي وان أوجين إن بدينا محواي لو سخي وأوجين إن بدينا محواي هو بشرع الرأي بلاي مرارا وأوجين وحاسوت نوح في عن ماهين لكن إدنا كالميس أصير أبنا وكالميس ما ننهل أنا قلنا سيدا مركا وعند كلون كنا ونص عرنا يا برونا إيمانا يا أرمان كرنا مال وبامد بمال بنجوجدون ما أنت حالد ويسبد الشدة ذا يمد دايو بدي أمس قاضنا هنا وابا قاضنا هنا أبو كيني أنا جالس قبسنا وراء ديت كدرس كصاحب بدل كيني وحنا نسقى سنة وحيد كيني وحيلة دول كان بيها أنا جالس كره هلا بيوسا ماريد وسا ماري أسكر لك وقاضنا هنا نمدهين حدودا نسقى سنة ما هي أنت مرتاء ما هي أنت مرتاء نسقى سنة حكمة عارف ناس تكنا حكمة دون سوق الأسرد ما أنت أنا جي يوتيوب وحنا تحت تاجرات معها حدود اسكو ما هيسم بقول لك انه متر اول سومااليد ان سو مرتبط سومااليه تماادو اي قيب كميده قادتو واي waxaan isku haysan waa u kaalmo weydiisanay waxaan kaalmada u weydiisanayna Ethiopia in la dirro ma aha dal kale in lagu duulo ma aha cid kale in la maxaan ku raadaayo la dulmiyo ma aha danaheen dalkeen inaan difaacno in lagu kaalmo dowladda turkiga heshiiska aan la galnay horta intaas oo asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyay na kalmeeya badan sidaan u difaacno hadda maanta turkiga soo duushay oo Itoobiya ku duuleysa ma rabnaa idkar in la dirro ma rabno Soomaali gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diraan ma rabno laakiin heshiiskan waa heshiis ka shaqeynaya dhaqaalaha badan kalluunkeen iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu turkiga nagu saaciday kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano wax kasto sharci darro ah oo badeena ka dhacayo oo caalamka fartigareenaya haday burcad badan tahay hub sharci darro ah oo la marsiinay haday tahay drugs iyo balaayo haday tahay argagixisa dhaxmareysa haday tahay dhamaan inay nala ilaaliyaan waay waxaan heshiiska kula galnay inaan dalka saddexaad aan ku duulno ama aan la dirno ma ورجينينا لما كان أندرس كناي ورالا رير إثيوبيا إني كم دولة دودة ذاتك رير إثيوبيا كا أرادوا من قبل أندرس كناي لكن دولة دودة إني كوان تودو دول كي سوماليا قار قادنا يا إني ترى وعقلك وشقيه ورجينينا أراد إني إيمان لكن هشيس كمان تبارمان كا سوماليا وأنسحية وعكاس وهشيس دفاع يهرمر الدقالة وسرس عضواي heshiis kaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye protokoolo badan iyo heshiisyo badan ka sii rakibmi doono oo ka sii tafaasiilmi doono waxaan laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeya 10 sano ka bacdi iyo waqti la mid ah uu na gaarsiiyay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano inta ka horreysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcad badeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activities ka hawlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye dadka Soomaaliyeed dad dowladda Turkiga waa dad aan aamini karno ku aamini karno hawlaha qaarkood cid kaloo maanta hadda heelano oo annaga shaqadaas idin qabalahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto ma jirto cid doonno diyaar ma jirto ma jirto marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gargaar shakhsi ah intaan u leeyshiino naga saacida amuurahaas Turkiga waxay noqotay dalkii ugu horeeyay oo diyaar noola ah dalal kale inaan heshiisyo la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskan ma xadidaayo cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa
الشيء سنة لقينا دولة سومال مقعد كل قرين ولا ريال عدنا دجال وجرني إن نقول كأن أرجع حسدة أن كدفع إنه أن كحرينه ما أنت وحن دجال كان وجرينا بدنا إن أن كحرينه قوة محن كورة ذاي أرجع حسدة أما قا شرع الدردة دل دولة سومالي شروع ده إنه كحد جد باي شروع ده عالم كانوا كحد جد باي مسؤولية النصارى إن عالم يجانا أن كوك جدنا ديالينا هشيس كمان تبع رمان كدعوة أنت أصدت كسومالي حقوق شرعية هشيس كاسو هشيس نقالة وهشيس دفاع سومالي يتركي وكده حياة دولة كلا يدل كلا لقونا عبينا يا أما لقوا علادنا يا أما لقوا الدريرة يا هني مجرو آدي آد أي أو ما سنتين والله بدية معطي وراح شعبك شي سألك دوات قرار صواب